tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan Shabeelle ayaa xilligan laga soo sheegayaa in uu ka dilaacay cudurka shubanbiyooka kadib markii shacabka halkaasii ku dhaqnaa ay wajaheen xaaladda fatahaada ee uu sameeyay wabiga Shabeelle. Xiritaanka meelaha uu fatahaada ka sameeyay wabiga Shabeelle ka sokow waxaa jira dad ilaa iyo xilligan aan ku laaban guryahooda oo ayna ka soo barakaceen biyaha wabiga Shabeelle oo bilooyin ka hor fatahaada uu ka sameeyay deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah shacabka tuulada Mooyiko oo ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada magaalada caasimadda u ah Shabeelle ee Jowhar ayaa xilligan waxa ay wajahayaan xaalado kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in uu ka dhashay biyihii wabiga cudurka shubanbiyooka, halka ay ku sugan yihiin ee tuulada Mooyiko ahna xaalado adag ay ku wajahayaan. Waxay dhinaca kale dalbadeen in lala soo gaaro gargaar dhinac walba leh. Anagoo biyihii Mooyiko naafeeyeen nagu timid biyihii kaloo baaray baladkii laga barakacay, dadkii baladka ka barakaceen waxaa habsadi malaariyo, kaneeco, tiifo, jadeeco. Waxaan u baahanaa haddaan nahay dadka ku dhaqan tuulada Mooyiko ama heer Mooyiko si degdeg ah daawooyinka malaariyada, kaneecada, jadeecada inaan si dhaqsinaa loo keeno. Maxaa ii dheer marka daawada haddii lee keeno waxaa cunu ma haasto, biyo kelii cambaa cunay. Anoo magac Mooyiko ku hadlayo maamulka Hir Shabeelle oo adoogaa in Cali Guudlaawe Cismaan us madax u yahay, waxaan kaa rabnahay si degdeg inaa wax noo lagu qabto, malaariyaana hayso. Marka hadda biyihii waxay noo yeeleen saameyn, ayaynu u yeesheen saameyntaas oo ka mid ah shubanbiyooka, malaariya iyo maxay dhahaan kaneeco ayaa ka kacday, shubanbiyooda ka kacay meesha, nafaqo dara ayaa ka jirta. Waxaan u baahanahay in la gacan qabto, beledka wax loo qabto, wax alaale waxaad awoodin inaad noo keentiin. Hay-adaha deeqda bixiya waxaan jecelnahay inay naga soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Biyaana barakici buqiyaan ugu soo baxday, waa baahannahay baay baana hayso dhir maayo, nafaqo daro waxaan haysana male, beeri waa naga biyoobeen, waxaan rabnaa degdeg inaana laga soo gaaro. Maalintii waxaan ku noolaa leelefow meel galay ka tacaban maad biyaan beeri naaga jiro. Waxaan u baahannahay ina wax noo soo dhicisiin oo wax noo keentii, walaaliin waa baayiin malaariyo arii tacab jirni waa go'een bi wax galeecta kooba galee oo gurur waa u jirta male. Waxaan u baahanahay ina wax nusoo gargar. Weli waxaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ka taagan saameyntii ka dhalatay fatahaada uu sameeyey wabiga Shabeelle ee deegaanada dowlad goboleedkan Hir Shabeelle. Waxaana maamulka Hir Shabeelle iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay dadaallo ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhasha fatahaada uu sameeyey wabiga Shabeelle. Cumar Guux, warbaahinta City.